magacayga waa fawsiye cali jimcaale waxaan ahay guddoomiyaha guddiga nabadda ama xalinta khilaafaadka ee degmada hodan runtii shirkan oo maaragtay hore u dhacay oo ku saabsanaay muqaadaraadka iyo maaragtay weerarada ilmaha ka jira degmooyinka ayaan maanta degmada hodan lagu qabtay si fiican ayuu noogu qabsoomay guddiyada waxaa isu yimid guddiyada nabadda maamulka degmada ururada haweenka ururada dhallinyarada iyo consolka degmada iyo kulli waa isku imaadeen shirka oo imaan waxaa waaye inaan kala qayb qaadano maamulkii degmada iyo annagii oo shacabki ah abniga iyo weeradii iyo daroogadii oo la baabi'inayo daroogada aaday ugu badan tahay magaalada ka ganacsataa waa inay joojiyaan sababtaa waddankii waxay sameeyen waddankii hoosdhac u rideen waa in la joojiyaa intay daroogo ganacsan lahaayeen inay wax kale u beddelaan waaye waa in bulshada ay iska kaashataa ciyaaladan weerada si ay u jooji lahaayeen marka labaad in ciyaalka la isugu yeero la wacyigeliyo cunuga haddii la wacyigeliyo oo wax loo sheego oo la wacyigeliyo inuu waxaas ka tanasulaa laga yaabaa ka qayb qaadan doonaa waxyaalaha uu quseeyo o dhan sida ma garanaysaa muqaabaraadka iyo daroogooyinka iyo amni darada iyo nadaafadaha inta u maamul ahaan annaga waxaa noo qabsoomay shaqo aada u qurux badan oo runtii labadan dhowrkan bilood aan ku faani karno dhihi karno waa kaga duwannahay dadka kale sidaan ka warqabno xaliya u dambeysay waaxda oktoobar waxaa lagu qabtay nin dilay tuugo iyo dad muqaadaraadka isticmaala oo aan kaga hortegayno xaaladda guud ee amniga waxaan ka wada tashanaynaa waxa ay tahay amnigii oo ugu horreeyo inaan ka wada tashanno labo bilic soo celintii degmada inaan ka wada tashanno ayadana oo ah kaalin kaleeto iyo la dagaalanka isheeg ee muqaadaraadka oo waayahan dambeeto macnaha aad og tihiin in guud ahaan maamulka gobolka banaadir iyo dhammaan isheeg ee booliskii oo ugu horreeya isheeg ee qaybta guud dhammaan inaan la dagaalamayno isheeg ee muqaadaraadkii iyo isheegii la dagaalanka waxyaabahaas oo